waxaa cirka isku sii shareeraya xiisadaha ka taagan deegaano ka tirsan maamulka Galmudug taasi oo hoggaanka sare ee Galmudug kala dhaxaysa ururka Ahlusunna ee doonaya inay isku sii fidiyaan deegaanada ay sida nabdoon ula wareegeen. walaac xooggan ayaa laga muujinayaa abaabulka ka socda magaalada Dhuusamareeb kaasi oo ku qotoma sidii dib loogu soo celin lahaa magaalada Gurceel gacan ku haynta maamulka Galmudug oo ay la wareegeen toddobaadkii hore ururka Ahlusunna wal Jamaaca. Axmed Macalin Fiqi wasiirkii hore ee amniga ee Galmudug ayaa madaxweyne Qoorqoor ku eedeeyay inuu diiday in fursad la siiyo dadaalada lagu xalinayo khilaafka. ila ku dhow madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay inuu qaadacay wada hadallada taasi uu ka doortay dagaal uu la galo ururka Ahlusunna. saraakiil ka tirsan xafiiska madaxweynaha Galmudug ayaa ka soo xigtay in madaxweynaha gorgortan uu la galo hoggaanka sare ee Ahlusunna ay ku xiran tahay in marka hore ay isaga baxaan deegaanada ay gacan ku hayntoodu ay la wareegeen taasi oo si adag ay kaga biyo diidan yihiin horjoogayaasha xoogaga Ahlusunna. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah hoggaanka sare ee Ahlusunna ayaa goor sii horeysa sheegay inaanay iyagu dooneynin dagaal ay la galaan Galmudug balse haddii ay dhacdo weerar kaga yimaada dhanka maamulka gacmuhu ayagu aynan isdul saaran doonin. taasi uu sheegay in xaalad walba diyaar ay u yihiin. odayaasha dhaqanka ayaa walaac xooggan ka muujinaya ciidamada isugu jira Gorgor, Haramcad iyo Duufaan oo ay dawladdu ay ku sii daabulayso caasimadda maamulkaasi ee Dhuusamareeb. waxa ay sheegeen in odayaashu ay dadaal ay ugu jiraan in la baajiyo dagaal ka dhaca Galmudug balse aanan dhinacyadu u tixgelinaynin doorkaasi. Galmudug jiritaankeedu waa lama taabtaan ayuu yiri musharax Daahir Maxamuud Geele. gacan ka hadalka dhacay iyo xaaladda halku ay taagan tahay xalku waxa uu kaliya uu ku jiraa in qoriga ammaankiisa la xiro wada hadalna la aado ayuu sidoo kale uu ku biiriyay musharax Daahir Maxamuud Geele. dowlad goboleedka Galmudug waa lama taabtaan laakiin hadda meesha ay wax taagan yihiin maadaama gacan ka hadal oo dhaca dagaal ay dhacaan xalku hal shay uu ku jiraa mid lamaad ma laha in qoriga ammaankiisa la xiro wada hadalna la aado in odayaasha miiska ay isku tagaan oo miiska ay ku doodaan. waxaa laga dhowr sugayaa Ahlusunna iyo sidoo kale Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor sida khilaafka hadda ka dhex taagan ay u soo afjari karaan.